waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle lagu xiray wariye Iqra Cabdullaahi Raage oo ka mid ah wariyeyaasha ka hawlgala magaalada Jowhar waxaana saldhiga booliska degmada Jowhar ku xiray ciidamo ka tirsan booliska degmada Jowhar iyadoona la sheegay in ay jir dil loo geystay sidoo kalena agabkeedii la jijibiyay ay ku shaqeysanaysay kor xarigeeda inta aanan la xirin kor ayaa waxa ay ku gudu jirtay hawlo shaqo oo caadi ah ma jirto cid rasmi ah uga hadashay xariga wariye Iqra Cabdullaahi Raage ee ka hawlgasha TV ga Somali Cable muddooyinkii dambe ayaa wariyeyaasha magaalada Jowhar waxaa lagu hayaa caburin iyo cago jugleyn gooni ah waxaana dhamaadkii sanadkii ayna soo dhaafnay shaqo joojin uu sameeyay iyo xarig loo geystay wariyeyaalka kala shaqeynayay TV-yada kala ah Universal RTN wariye Iqra Cabdullaahi Raage ayaa noqotay wariye ugu horeeyay sanadkan cusub oo lagu xiray magaalada Jowhar Liwaan Cabdulle Maxamed Star TV Jowhar.